aanu tacaala ugu horeyn waxaan salaamayaa agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee hay-adda kandhal wasaaradda waxbarashada, madaxa waxbarashada ee hay-adda kandhal mudane Cabdi Ismaaciil, ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo mati sharafta kale kasoo qeyb gashayba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dugsigan farsamada gacanta ee ay maamusho hay-adda kandhal waxa ay waday shaqadan muddo 17 sano ah, laga soo bilaabo 2005 ilaa hadda. Waxaa lagu bartaa in ka badan 15 xirfadood oo kala duwan, kuwaas oo dad badan shaqo abuur u sameeyay. Xirfadahan kala duwan waxaa dhigtaa rag iyo dumarba, waxaa ka baxay dad gaaraya kumanaan, kuwaas oo ka howlgala dhammaan gobollada Soomaaliland. Dad badan ayay noloshooda isbeddel ku sameysay, qaar badanna way higsanayaan inay marxaladdaas gaadhaan. Ardaydan maanta qalinjabinaysa tiradoodu waxay dhan tahay 42 arday oo ka qalinjabinaysa 3 xirfadood, 25 arday oo ka qalinjabinaya xirfadda beautification, xinaan beautification, 9 qof ama 9 arday oo ka qalinjabinaya electricity, 7 arday oo ka qalinjabinaya dawaarka. Tiradoodu waa 42. Ardaydan waxbarashadoodu waxay soo martay heerar kala duwan. Waxa ay dhiganayeen muddo 6 bilood ah oo ay barteen waxbarasho isugu jirta theory iyo practicalba. Ardaydana waa ay u dhabar adeegeen muddadii ay waxbaranayeen. Waalidkoodna waa uu ka bixiyey tacab badan. Waxaan maanta u fadhinaa midhihii ka soo gaayay tacabkii ay geliyeen waalidkii iyo macallimiintii muddadaas wax u soo dhigayey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa gaadheen midhihii iyo dee halkii ay higsanayseen. Waanan idinku dhiirigelinayaa inaad level 2-ga amba waxbarashada kala duwan qeybaheedaa sii wadataan. 3 level bay u kala baxaan. Maanta waxaa xaqiijiseen oo aa gaadheen heerkii 1-aad. Heerarka kalena insha Allah bidnaa kiin waxaan soo jeedinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baan idiin hambalinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad leeyahay hambalyo. Waanad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal. Oo hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Waxaan jecelahay wada jirkiina qoys ahaaneed. Ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiber-ka ah mid xawaare badan, isku haleelay madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidnaato.